waxaa maanta halka lagu soo gabagabeeyay doorashada gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta loolan adagu ku dhaxmaray xubno ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya hase ahaatee ugu dambeyn waxaa maanta la doortay gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa sida ku xigeenka koobaad iyo labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu horeen doorashadii maanta halkan ka dhacday waxaa ku loolamay ilaa iyo 3 musharrax waxaan ugu dambeyn ku guuleystay kursiga ugu sareeya aqalka sare ee federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo markii labaad dib ugu soo laabanayay kursigaas maadaama muddo-xileedkii hore ee baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday uu hoggaaminayay golaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya intaas kadib waxaa la gudagalay doorashada gudoomiyaha ku xigeenka labaad waxaana uu noqday tartankii ugu adkaa ee loo gudbo wareega labaad iyadana codad siman loo gudbo wareega koowaad ee doorashada ugu dambeynsa waxaa cod hal dheeri ah ku guuleystay Senator Cali Shacbaan kaas oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo galay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada kursiga labaad oo ah gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare waxaana isu diiwaan geliyay kursigaas ilaa iyo 7 musharrax inkasta oo wareegii ugu dambeeyay ay ku soo hareen 2 musharrax maadaama iyadoo wareegii labaad ay u gudbay 4 musharrax ay tanaasuleen 2 senator ugu dambeyn waxaa loolamay senator Fartaag oo Jubaland laga soo doorto iyo sidoo kale senator Cabdullaahi Timacade oo dowlad goboleedka Puntland hase ahaatee ugu dambeyn waxaa ku guuleystay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator Cabdullaahi Timacade waxana sidaasi aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku yeeshay gudoon cusub kaas oo hoggaamin doona baarlamaanka gaar ahaan aqalka sare 4 sano ee soo aadan aniga inaan wax badan aan dhahmo rabaa maanta laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego waddankeena waxa ugu badan oo ugu burbursay waxaa xagga sharciga golahaana waa golo sharci dejin waa waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga uga hogaansamaan waxaan soo saari doonaa sharci ummaddaani sida ugu dhaqmi lahayd soddonkii sano la soo dhaafay sharciyadda soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo kitaabka qur-aankiina waa diinna kuma dhaqmaynan tii aan qorannana kumaana dhaqmaynan waxa qof maskaxdiisa sayf maxay naala tahay camal aan ku dhaqmayna anaga dhan marka waxaan xoogga saari doonaa aniga aan ka qayb qaadan doonaa sidii sharciga waddankani loogu dhaqalaayo sharci wanaagsan loogu saari lahay inay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya natiijadiisa doorashada gudoonka dhexe ay goobjoog ka ahaadaan talabaad waxaan mahad celinayaa senatarada guud ahaan kuwa i doortay senatarada fariisaha iyo kuwa aan i dooranba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ereygaana waxaan raacin doonaa waxaa ina sugaysaa arrin culays badan oo dalkeennu badbaado u baahan yahay abaaraa jira dhibaatooyin fara badan baa jira waxa weeye mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinka waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo daacad loo noqdo loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa sidaa laajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin gudoonkana waxaan leeyahay si degdeg ayaynu isugu iman doonaa si aynu qorsheheennii u diyaarsanno maxamed cali maxamed tv shabeelle jannada afisyoni ama xirada ciidamada cirka ee magaalada muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha